halkan waa xabsiga oo magaalada laascaanood uga xiran yahay Faisal Cabdi Bootan talihi hoggaaminayay dagaalkii dhiigga badan ku daatay ee u dhaxeeyay ciidamada Soomaaliland iyo ciidamada maamulka SSC Khartoum hadaba waa kuma askariga sida dhabta gacanta ugu soo dhigay Faisal Cabdi Bootan kaasoo qaniimeystay hubkii agabkii iyo saaradii uu koobaysnaa maalintii uu dhacay dagaalkii Soomaaliland looga bixiyay Goojacade hadaan maqashid Faisal baan soo qabtay waxba ka soo qabtay xaqiisaana ugu soo horeeyay waan soo qabannay halkan oo kale aan soo fariisinay muuqaalkii ugu horeeyay baraha bulshada laga arkay moolkaygana ku duuba ama qorigeygana wata cabdiraxmaan oo ka mid ah ciidamada maamulka SSC Khartoum ahaana qofkii koowaad ee gacanta ku soo dhigay Faisal Cabdi Bootan ayaa kula kulannay taliskii ugu weynaa ee Soomaaliland ay ku lahayd gobolka Soole ee Goojacade halkaasoo aan su'aalo ku weydiiyey sida ay ugu suuragashay inay gacanta ku dhigaan jarankii ugu sarreeyay ciidamada Soomaaliland ee horkacayay dagaalkii muddada 8 bilood ahayd ka socday magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Horta waa iska nasiib ahayd qof wax u heliyay laakiin waxaa jirta jaakada Faisal Cabdi Bootan iyo kabiishii oo kale oo jaakada xabadda ah. Labadaaba waan ka hayaa. barnaamijka bacriminta IVF ee lagu beerayo mataano iyo ilmo kali kaliya ayuu soo kordhiyay cusbitaalka Marwa Fertility Center waana barnaamij anfacaya lamaanayaasha aan ubadka helin in muddo ah wixii faahfaahina kala xiriir taleefoonada shaashadda kaaga muuqda waxaan qorsheysanay inaan qaniimo doonno oo baabuur waxaa jirtay dhoodi saan kuu sheegay marka horeba farxad ahay dhoodi saas kale u yaacaysay baabuurti dhoodi baan anagu qaniimadaasaan doonanaa difaaca kuma laabanayno laakiin halka iyo bari baan u degaynaa halkaasaan galbeedkaas dhoodiyeed baanu baabuurta qaniimada u doonanaa meeshii koowaad ee mujrimka Faisal Cabdi Bootan aanu isaga nimaadno horta kabtaas ahayd isaguna farxad buu ahaa ka cararay meeshii aan kuu sheegay buurta haanta oo qaybta guutadiisii guddoonkiisii 20-aad la cunay annaga nasiibku wuxuu isu kaya beegay mujrimkaas ambalaas uu saarnaa iyo qabaalka unugtayadu ay saarnayd inay isku soo beegmaan kadib israsaasayn Faisal Cabdi Bootan miyaa Faisal Cabdi Bootan wiy marka cidda gaariga saaran miyaa ogeydeen annagu maana ogeyn gaal iyo islaam qof uu ahaa maana ogeyn laakiin qaniimaan doonan qaniim ahaan baanu gaarigaas u soo helnaa taashiir markaanu isku furnay kadib waxaa dhacday 30 daqiiqo aanu is eryanayno rasaastii aan bowda kaga saarnay taayiradii wixiiba gaadhigii geed buu tuus ku dhuftaa geedkii baa waxay keentay inuu gaadhigii kobtii uu ku damo saliidiisii muuqaalka gaadhigana waan ku hayaa kobtii baan anagu kusoo yacna gaadhigaanu kusoo boodnay gaadhigii baanu kusoo oranno gaadhigaa mujrimku saaran yahay shoodkiisii annaga iyo dhallinyarada haddaan wiilka cabstaar hadda hadlaya iyo dhallinyaro kale oo aan isku jamaahiir ahayn marka hore isku unug ahayn isu gaarsaarnayn baa ugu soo horumartay xaggiisaana ugu soo horreeyay dheeranaga maxaad aga haystaan Faisal baa nala joogo Faisal baa kaasi gaadhi ku jiray Faisal idinku ma aqoonsan miya maana aqoonsan sababta aan u aqoonsanna waxay ahayd maalinkii waxaa jiray dihaal badan oo jiray garbihii xidigaha iska tuuray waxaa kaloo jirtay nin taliyaha buu ahaa oo kulli xeelad magaraansa buu adeegsaday xirfadiisa sarkaal uma ekayn qof wuxuu ekaa madluuma oo welibana dee ciidankiisa jabin waa dareemi karaysaa yaa idin sheegay marka maxaabiistii la socotay oo aanu muuqaalkii ugu horreeyay ka duubanno baa kelmadaan ugu yiri gaari uu ku jiray kursiga hor fadhiyay ninkii baanu ugu nimid kabtii kobti baanu kasoo qabannay annaga dhexdayadii unugtayada dhexdeedii oo isqabatay inaanu ahaa ninka waanu dee u dhammaynaynaa inaan iyo qayb tirahda waanu xidhanaayo tiirkiin horgeynaynaayo bulshada wax alaaliyo 300,000 ee qof uu barakiciyay iyo waxyeeleeyey baa maxkamad loo saaraya fikirkii waxaa batay ha la xidho oo maxkamad aynu geyno kadib waxaanu samaynay waan soo qabannay halkan oo kale aanu soo fariisinay muuqaalkii ugu horreeyay baraha bulshada laga arkay moolkaygana ku duuba ama qorigeygana wata
نين كله أو سيدا تيم بدن با عاد إنترنت كعانو كان نقضي أو شيء ما سمعت ربحنا بالله هني كسر تو كده وان دل يلا هو إن يا هدي لي هذا أرتوال وصور قبلنا لي ده وين نقارن سايو ديم على الصور كيبا ده وقايب كم إذا قبل شيء دي شيء الصور قبل كنا ما صارني لكن كوب كلو أنو كين أن كين دون أو أساس أتا و إن نقوله كده سراكيش ciidamada asluubta iyo militariga ee maamula xabsiyada ku yaal magaalada Laascaanood ayaa ka cod dartay in aan sawirro iyo muuqaalo ka qaadno maxabiista Soomaaliland ee xabsiyada lagu hayo waxayna sheegeen in aysan habooneyn in la duubo iyadoo la dhowrayo xeerka iyo xaqqa maxabiista